waxaan kale oo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacabka Soomaaliland sida quruxda badan ee wadaniyadda leh ee ay ugu diyaar garoobeen maalintooda qaran. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa shacabka reer Buurama. Waxaan jeclahay iyadna haddii Ilaahay yiraahdo inaan idin may oo ay naga xigto berri oo keliya inaan bulshada Soomaaliland iyadna aan ugu hambalyeeyo. Idin may waa maalin qaran, qarankaana iska leh, cid gaaro idin may lihina ma jirto. Weynaynteeda iyo qurxinteeda iyo ka qayb qaadashadeeduna qaranka qurxintiisa ku xidhan. In la qayqaybiyo oo siyaasad la geliyaana ma haboon. Marka aad iyo aad iyo aad baan markaa bulshada Soomaaliland ugu hambalyeynayaa. Waxaan kale oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacabka Soomaaliland sida quruxda badan ee wadaniyadda leh ee ay ugu diyaar garoobeen maalintooda qaran. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shacabka reer Buurama iyo waxa weeyaan maamulka gobolka oo horkacaya Bare Saabku, maamulka deegaanka, isuduwayaashooda iyo dhammaanba shacabweynaha reer Buurama sida Mugga iyo Miisaan kale ay u muuneeyeen ee ay u qurxiyeen maalinta qarannimada Soomaaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u soo jeedinayaa waxa weeyaan shacabka Soomaaliland inay si nabad ah oo xasiloonia u dabaaldegaan, inay si ixtiraamaan dhexdooda, inay si wanaagsan maalintooda qaran ugu dabaaldegaan, inay calankooda saddexda midab leh weyneeyaan oo ay kor u qaadaan, inay caalamka tusaan inay calankooda cisaynayaan oo ay shafrayaan, waayo inay muujiyaan isu kalsooni, walaaltinimo iyo wadaniyad. Intaasay u soo jeedinayaa bulshada Soomaaliland ee qiimaha weyn leh ee sida quruxda badan leh waxa weeyaan ugu diyaar garowday dal iyo dibadba.